Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ahibati fillah, kusoo dhawaada Sheikh Rimi channel. Waxaan idin leeyahay meel kasta oo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kasta oo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kasta oo aad tihiin rag iyo dumar, eebba weyne, waxaan idin kaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunya meelsan leh, aakhira janna leh, inuu ina siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Allahuma bika asbaxna wabika amsayna wabika naxya wabika namuutu wa ilayka annashuur. Raditu billaahi rabba wabilislaami diina wabimuxammadin sala allahu calayhi wasalam nabiyan wa rasuula. اللهم وفقنا لما تحبه وترضى من الأقوال والأفعال والآراء. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، سهل مرادي ومراد المسلمين. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دين الإسلام. آمين. أحبتي في الله، كسو دواذا فيديو عصب يو ريو عصب. maanta halkan waxaa idinka soo gudbinayaa su'aal nanagu soo weydiiyey commentiga, jawaabteeda insha allah biidnillaahi alkariim. axibatii fillaah, haddii aad ka heshaan waxyaabaha aan wadno aan soo gudbinayno, fadlan haddaad nagu cusubtiin subscribe saara, gambeelkana furta si ay idin soo gaaraan wax kastoo aan soo gelino oo cusub. haddii asxaabteena aan aad u jecelnahay aad ka mid tahayna, likesa sidii roobka inooga yeel, ballanteena waa likesa insha allah. riyadu waxay tahay sida tan, waana gabar waxay dhahday: asalaamu calaykum sheekh Rimi, waxaan ku riyooday dayaxa oo madow ah, haddana isla markiiba wuu iftiimay, gabadhna waan ahay, biliis iisoo fasir, jazaaka allaahu khayr, ayay tiri. bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuuliillaah. haddaba maxay ka dhigan tahay dayaxa oo madoobaaday, amaba sidii u madoobaaday leh ha ahaado, amaba gadaal ka iftiimay, maxay noqon kartaa? gabadhan riyada isoo weydiisay iyo ummadda kalenta riyadan oo kale arkayaan, waxaa macnaheeda ay noqon kartaa sida tan. marka hore, haddii marba dayaxa uu madoobaado oo haddana soo iftiimo, waxay ka dhigan tahay qof adiga gacanta kugu hayay, misena aad iyo aad aad u sharfaysay ayaa horta xanuunsan doono. haddana hadduu uu soo iftiimo, xanuunkii waa uu ka bogsan doonaa insha allah biidnillaahi alkariim. sidaas ayay ku fiican tahay, laakiin hal mar ayay xun tahay: dayaxii hadduu madoobaado oo madowgiisle aad ku soo kacdo, amaba uusan magaranaysaa iyadoo dayaxii aan caddaanin oon aftiimin meesha ay ku dhammaato, qofkaasi laa qadar allaahu waxay ku tusaysaa inuu xijaabanayo, amaba ii sheeg adiga uu meeshii loo badnaa uu aadaayo. haddaba dayax madoobaaday, haddana waa soo iftiimay qof qaraabadaada ah, kuu dhow, waalidkaaga ahaado, walaaladaada kaa waaweyn ha ahaadaano, maadaama gabar adiga aad tahay ninkaagaan ku dhihi lahaa kuma jiro, laakiinse qof ayaa kaa xanuunsan doono, waana caafimaadi doonaa. macno kale ayay noqon kartaa: qofkii gacanta kugu hayay waa madoobaaday, dayax ma aho, lacala haddii qofkaas xanuunkaas uu ku baxo, qof gacanta kugu haayo kale, booskii isaga kuu joogay oo kuu soo galaayo ayaad helaysaa. marka aad bay u fiican tahay, waxa weeyaan inaadan dayac maynin ayay magaranaysaa meesha ay kaa tusaysaa. axibatii fillaah, dayax madoobaadka badanaa ii sheeg adiga xanuun amaba geeri ayaa lagu fasiraa hadduu alla yidhaahdo. intaas ayaan magaranaysaa kusoo gabagabaynayaa. waxaan helayay nafyo shaydaan bay ka ahaadeen, ilaahay naga dhaafo. waxaan hagaajiyay minallaahi xaggiisay ka ahaadeen, ilaahay naga ajarsiiyo. inta aanan ka bixin, waxaan idiin soo jeedinayaa madrasadii meesha ay marayso insha allah biidnillaahi alkariim. dad badan ayaa waxaa jira markaan wax soo gelino
ii sheeg adiga hadhahow beri isdhahayaan markii sheekada ay dhammaatana calaancalayaan anaga ii sheeg adiga mana naga xiray kutubtii ma la xiray dugsigii ma dhammaaday masaajidkii ma dhammaaday hadhahow haddii oo madrasadii ma dhammaatay aa dhihi lahayd ilmihii agoonta ah madrasadii loo dhisaayay haddeertaan wax ku darso waayo way noo gebagabo gebagabo waaye wixii tabartaada ah fadlan lambarkan inagula soo hagaaji intaas ayaan idinkaga tegay wabillaahi tawfiiq subxaanaka allaahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ila anta astakfiruka wa atuubu ilayk